musharaxiinta u taagan xilka qabashada madaxweynaha maamulka galmudug ayaa maanta waxa ay jeediyeen khudbadahooda ay ku muujinayaan sida ay u doonayaan in xilka loogu doorto iyagoo ka hor akhriyay xildhibaanada maamulka galmudug wariyeena liibaan axmed ayaa warkan magaalada cadaado nooga soo diray musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug ayaa maanta qorshahooda siyaasadeed ka horjeediyay xildhibaanada baarlamaanka galmudug iyadoona musharax kasta khudbadiisa uu diiradda ku saarayay shaqooyinkii uu ka soo qabtay deegaanka iyo qorshihiisa haddii uu ku guuleysto xilka madaxweynaha musharax axmed ducaale geella xaaf oo khudbadii ugu horreeyay jeediyay ayaa sheegay in deegaanada galmudug uu ka soo hirgeliyay wadooyin iyo ayraboro sidoo kalena uu ka shaqeeyay dib u habaynta dekedda magaalada hobyo waxa uuna tilmaamay inuu ka shaqayn doono dib u heshiisiinta waxaan muddo dheer ka soo shaqeeyey gobolkan waxaan ka qoday 28 ciid mudug iyo galmudug 28 ciil ayaan ka qoday mudug iyo galmudug qorshaha dowladdayda kow hirgelinta midnimada iyo heshiis bulsho oo u dhexeeya bulshada dowladda iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee ka kooban tahay galmudug sida arrimaha looga midhdhalinayana waa inaan hirgelinaa musharax axmed cali hilowle axmed shariif ayaa sheegay dhankiisa in uu diiradda saari doono xakamaynta dhanka ammaanka islamarkaana uu tegi doono dhammaan deegaanada galmudug qodobka koowaad oo qorshahayga siyaasadeed muddada aan xafiiska joogi doono haddii la doorto waa amniga iyo xasiloonida ma ahan oo keliya inaan leeyahay haddii amni la helo iyo haddii meelaha u baahan in wax laga qabto la tegi karo aniga haddii igama joogto anigaa meel walba tegaya anoo idin horkacaya haddii ilaahaydmo meel ceelo lama qodi doono mucaawaro lama gaarsiin doono meel oo shacabka galmudug joogaan haddaanba la tegi karin laakiin anigu waxaan diyaar u ahay inaan suurtageliyo kow horta in la tegi kara meesha cabdulqaadir maxamed shirwac oo ka mid a musharaxaanta u tartamaysa xilka madaxweynaha galmudug ayaa sheegay inuu la dagaalami doono musuqmaasuqa kaasi oo uu sheegay inuu ragaadiyey horumarka waxaana uu tilmaamay in sannadadii lasoo dhaaf uu waqti ku bixiyey sara u qaadista dhanka waxbarashada waxaan la diriri doonaa musuqmaasuqa iyo eexda haddii kabinetka ila shaqayn doona haddii eebba yidhaahdo bulshadu ka soo eed sheegato oo waxyaabo musuqmaasuq ah ayadaa garsoorkii ah garsoorkaa loo gudbinayaa go'aan baana laga gaaraya warkaygu waa cad yahay ma rabo inaan been ku dheeho haddaad doorataan galmudug qaabka habaabsanaanta ee ka muuqata way ka bixi doontaa insha allah halku dhegaygu waxa weeye marka aad wax keensato wax qabsato ayaa lagula qabanaya liban axmed cabdi kalsan tv cadaado